بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي معن أو وناكسن دمان عن كسر حبنا يوت أصحابنا عن كسر حبنا يوتيوب كه أربعة نقوم هذا علنا دمان خلاص قط حان شنال كنا كه سبسكرايب كسرتي أنت مركا كومنس كسر بحسا دريم كن رو ذاكتة لايك ديسلايك كومنس everything وصل لبننا إن شاء الله وحنا صعده عشان هذه أها reading way أو عن مركز تشيغو وحنان كميدة حنان هذا عن تدكو أبرنا لخد إنجليش لقد انجليزي صومالي ملبو اجوغان حنان كان وحنان حنان كان وانا اركنو ان لو بران كرو لقد انجليزي اوكي فريدينغ واي وحان كسو هادلنا عشق سي كوبات وحان كهادلنا كي لبات هادي اد كو تخانتاي وحان كسو هادلنا كونسوننت ساوندز وحان كهادلنا فاول ساوندز او وي كوجيران قدكا ماركو هري كاسو فيرسو قدنا كانو ما شاء الله ساكي محمد انسيدا انا ذا ليسن انا ذا نيو ليسن ان ذا انسيدا consonant diaphragms consonant diaphragms af Soomaaliya kugu soo qoray salaan waxa isku dhigay saaiha saaiha markay isku dhagaan waxa ka dhalanaya dhabax kale markay isku dhagaan si iyo ha markay isku dhagaan waxaa dhalanaya dhabax kale ka baa waxaa dhaha marka consonant diaphragms la soo casharka xiga oo asin la yiraahdo vowel diaphragms okay allaarka marka saaha haday ku xaranto maxaa dhacaya ch isku dhagay maxaa dhacaya waaha isku dhagay maxaa dhacaya th isku dhagay maxaa dhacaya okay maxaa waxnaa tafasax waxnaa sha kan kalna cha kan kalna wa kan kalna da here ana qaybtan ugu dambeysa marna waxa la akhriyaa marna waxa la akhriyaa v yaani bishimaha ana arabka ayaa waxa lagu qabtaa ana ilkaha qaybta kore think okay that marna okay almuhim waxaan akhrinaysaa hadii aad la kulanto ingiriiska sh sha u akhri ch na ja u akhri ana wa hana u akhri wa halka th na loo akhrinayo fa okay waxa kale ku darsataa c iyo k ayaa waxa loo akhrinaya ka halkan kuma soo qaadanin afwan tusaale markaan joognayna some examples saluin okay tusaale han ila fiiri hanaya sha shame وحشو معنى وعيب shame عيب shy وحشو shy حشو and ايوه shave وحالها حيرشو وحيرشو سيدا قركة يتماعي اللي حيرتو shave okay وحالها خلنا sh shame shy and shave okay حانو حيقا here he said cha آخرنا China chicken and chant China wa China wadan China chicken wa digaaga chant wa wada hadalka wada hadal weeyaan weeyah hanu xiga wa white adan white wa adan where wa halkee where halkee when wa gorme white where and when kwan kala sanal waxa fiican la isticmaalo ku dhayna question mark afwan okay xarfadan soo qaatay kwan soo qaatay dhamaantooda waxa waaye sa allo akhna salihan that mallaha alaya that this and those that this and those asmana sa aradka qaybtiisa fiida ah banaan ku soo saar that this and those saasane wa yani arabka ha ku dhajinin ilkaha qeyrta hore ku dhajinin banaan ku soo saar that this and those that kas this kan those kwas markana wali waxaan u socda consonant diaphragms pa B for pen e h hada isku dhagaan maxaa dhacaya B for pen e h hada isku dhagaan maxaa dhacaya waxa sameysmaya ama waxa loo akhrinaya fa hada isku dhagaan k e n
kaada way aamuseysaa na'da kaliya hadlaysa. Haddii isku dhagaan wa iyo ra'na, wa'da way aamuseysaa ra'da kaliya hadlaysa. Let us look. Fa, na, and ra. Fa, na, ra. Na. Fa, ra. يعني كوان وحال يقانا silent letters عشر كلا أما سر بعد نوصل قد بندونا لكن هذا وحول نوصل قال لي consonant diaphragms okay say fa not v no عشر كاني أها consonant sounds كسور ليس على نخنا على أخنا يعني مركا لون تتعوطه وح جري أما سمعنا نوصل fa na and ra some examples now I am pharmacist waxaan ahay pharmacist I am pharmacist fa pharmacist okay now you know what garanaysa you know what garanaysa marka qaar waxa isku hal ku dhigo markii la hadlaa iska leeyo you know markaas oo kale fasiraad ma lahan iyada okay waxaan u xiga right ra'al akhrina right your name write your name okay write write khur your name magaca qor okay kuwan marka sida loo akhriyo fa ka iyo iyo fa na iyo halo akhna ra tusaalooyin koodi wa kasa insha allah inta kul meeno ashirkan ashirka xiga ee reading wayga waxaan idin kaga tageyna inagoo ah baahda ustaas sulaymi channel sida iyo nabad galiyo wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh